بسم الله الرحمن الرحيم. أول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كسر دوادا برامجك وعيقلنت عافماتك بلشدة قيب لباد. برامج كان وحاسود ياريه إذا نسلو كتبينيو معدك برشدة عافماتك اللي وقضاها أي هرمود. ما أنتو وحان كهلا دونا إن شاء الله وتعالى ما دام فتح هذا بدن وبيجا شبيل أو جيستي قيابة كمية مقالة بردوينة iyo sidoo kale gobolada Soomaaliya saameynta ay yeelan karto kaneecada bulshadana waxaan ku wacyigelinaynaa insha Allah inay xirtaan mar kaneecada iska ilaaliyaan sunta kaneecada ay leedahay. wacyigelinta labaad waxay tahay in gacmaha la iska dhaqo laguna dhaqo saabuun iyo sidoo kale wax walba la heli karo oo jeermisle ah marka suurada laga soo baxay markasta oo la diyaarinayo cunto sababtoo ah wax loo yaqaan microbacteria oo adaadan arki karin marka gacmaha iska nadiifi iskana dhaq kuna nadiifi wax kasta oo markaas jeermisle ah. qaybta labaad wacyigelinta waxay tahay in caruurta la siiyo biyo aan nadiif ahayn ama markaasi caruurta aan u fiicnayn. biyaha aan nadiifka ahayn oo caruurta la siinayo waxay keeni karaan caafimaad daro, waxay keeni karaan shuban, waxay keeni karaan waxyaabo badan oo qofka caafimaadkiisa aan wanaagsaneyn. sidaa darteed waalidiinta waa inay markaasi caruurta iyo ayaga naftooda bay isticmaalaan biyo nadiif ah. nadiifinta biyaha waxa uu isticmaali kartaa qaybo kala duwan ama habab kala duwan biyaha lagu nadiifin karaa. hababkaas waxaa kamid ah in biyaha lagu daro kaloriin. sidoo kale waxaa isticmaali kartaa in biyaha la karkariyo hadaadan awoodin inaad gadato biyaha masaxada ah ama biyaha nadiifka ah. biyaha waxaa ku nadiifin kartaa in biyihii qoraxda la dhigo lana daboolo kadib biyahaas markay kulaadaan biyaha la soo qaado la kala dejiyo oo wixii markaasi wasakh ay ka degaan qaybta koorna marka laga isticmaalo oo caruurta la siiyo. marka biyaha iska nadiifiyo insha Allah waxay keeni karaan saameyn iyo sidoo kale cudurro badan ay keeni karaan. biyaha nadiifka ah oo la cabayo ama cunto lagu karnayo waxay badbaado u yihiin caafimaadkaada. nadaafadana waa lama huraan, nadaafadana waa iimaanka barkiis. halkaas ayaan kusoo koobayaa wacyigelintii qaybta labaad aan kaga hadlayay maanta qaybta fayadhoorka nadaafada gaar ahaan qaybta biyaha, qaybta sidoo kale nadiifinta gacmaha iyo in dadka ay xirtaan sinsiyeeriyad maadaama kaneeco badan ay dilaaci karto marka biyaha ay dib u noqon. halkaas ayaan kusoo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.